بقى مع حسن الشيخ انه مهرد ولي هاي بقى كانك طيبه مركز دايبا معامل يا الدولد يا الطبيعه لسوق بتسيني يا هذا الربا ماركه ان لقى قد بوحا كبدوين كينا حيسا عنه شيء كليا ان الا ما انت عندي دين هاي وحركة عاصمة دا ان مقدشو لقى بدلو عنه وحان كامد هاي دادك هو وين او تاجرسن ان مقالة مقدشو انا دولد نمو اولين كنا هابونين عاصمة صومالي in dagaalo wareego oo magaalo kale oo dhaxdhaxaada sababtoo anigu waxaan u arkaa dhirta Soomaalida hoggaanka iyo siyaasadooda inay qayb lixaad leh ay ku jirto caasimadda hadda laga dhigo magaalo kale anigu waxaan hubaa in Soomaali uuns wuxuu ku heshiin lahay caasimadan haday ka kharibtay haday ka kharibnaatana runtii madaxaagii ba ka kharibmay انتو مدح انا خريبني هينا رنتي دي تشيركي انتي سكرا رنتي او هقاقيا مسكيا مركا سوماالي دي سواشا ساو تالا مركا نقطو عاسمات هالكين كادغان هينا اي قبيالات ديو مامولكا اما الدولد نمدا سالة سوقة بتسينية انيقو قوبل كان كسو تشيدو انو هير فدراليا مامول دا ديشينو كش خيستو انيقو وا اوكي هدي نقطبو مع المامول قبلات قبيليا انيقو نب وما اركو هدي قبيلو انتا هشيس كيهين لكن والله رنتي السياسة ده مركز نقطة دنتين جود وحكوت شرطة إن هيكل دولة نمو عن أبورنو أو عالم كأنه شان قادنو سيد كيلي الله شان قادي كرا عالم كلا الله شان قادي كرا واحد تاعي ما ها إن واحد عنشين لسكو صحرو واحد سمالنا اللي يرحضو يو واحد كلنا اللي يرحضو يو واحد كلا لكن إن سوماليا هان هل كرسي بعد قرامة ميدوبي إنو ريجستريشن إنو ريجستريشن كي نقول شرطة kursigaana waa hal mid waa mid inaga wada dhaxeeya danteena guud sideeban uga faa'iideysan karnaa shidaalka bad iyo berri ka buuxa mustaqbalka iyo jiilalka cusubna soo socdana sidee uga manafacsan karaan ayaa su'aasha inoo taala laakiin qabyaaladda iyo caasimada ayaa labada caqabadooyinka ugu waaweyn aniga iyo muuqda halka ma kasoo gala halkaas oo qodob iga banaanaaday halka barta 1 minute in imika madaficdaadiiba qoladii uu nukaalaad soo diyaarsanay saacad ma walaal ma fiimaa okay macnaha muhiimaha caasimada inay xamar noqoto de macnaha xamar de maaha wax ku qoran aan maaha de wax ku qoran kitaabka quraanka ku qoran maaha la yiri caasimada Soomaaliya waligaa ha taa xamar maaha anigu waxaan aaminsanahay in badan aan buush gareynayay haddana aan buush gareyn doonaa marka hawshan ka soo laabto in caasimada xamar laga raro meeshan caasimadu uma qalanto waa meesha Soomaaliya dhaweeyay waa barta Soomaaliya ka dhimatay weyn wallahi billahi tallahi Cali Khaliif galeen baad ka hor wuxuu laga kala goyn ma iyo Soomaaliya hargeysa xamar baa laga kala goynaya still wasn't wallahi waa xuntay caasimadan Soomaaliya waxay u haysataa waxay afduub u haysataa macnaha caasimadda magaalada halkan magaalo oo gabigeeduba degmada buuxo oo la balahan marka dhulka leegayo gobolka Banaadir oo dhan degmada buuxo la ka weyn iyo dhulka ay ku fadhido degmada yar oo la yiri waa caasimadda Soomaaliya ayaa afduub waxay u haysataa Soomaaliya mustaqbalkeedi guud ahaan anigu in badan baan runtii arrimaha falanqeeyay shabadaanu geenta ma aha خاصة ما هين حمر لا تقو حمر لا تعلادو حمر وحلا تعلادو ما أنا قول حمر مقع حمر يا مقع هرقيس ما كان لوضع ما قالوا كان حمر بقى نبع والله today right now والله سو هرقيس مو صبي حكي ما سو دوري وحوي ربان توير ركوا مسوا قاعدين عاصمة تيجي لاس أنا سو وحوي شاف يسوق ملاي today هدي عن ليك تيجي هدي ما قشر حمر يا هرقيس حمر بقى نبع markaan saal leeyahay min waxaan ahay runtii weyn oo ataqaaniin oo muqtar alaskal leeyahay oo xuskiisa joogo oo caafimaad qaba oo runtii waxa weey caadifad banaanka ay ka tahay naciibtooda macnaha kelmaddaas saas aan soo qaata qira jabaan allah ma baha anigu waxaan aaminsanahay caasimada Soomaaliya inay ku habboontahay magaalada Ceer Gaabo ani magaalada Ceer Gaabo doonayaa caasimad noqoto That's it. Washington DC okay wallahi noqonaa. Diyana waxay noqonaa Maryland, diyana Virginia. Let's see hadii ay noqoto diyana SSC qaato diyana waxa weeye Soomaaliya. Caasimadii halka ku taala laba state waxa. What's wrong with that?
اسمها تنودا ومجالها وجوها بوي ومجالها برتي حتى استراتيجية ما كذا دكتور وملكها بوي وحاصلها هي ومل الصومالي دقنت هي وي أو الله كلا شيء كريم وي مركا هرتو جبي جد بقى عاصمة كونفورت الصومالية يبرتمها الصومالية إن عاصمة الصومالية مرد ما لقى ديجو وقارب واحد هذا مركا مسمح برا واحد هذا لو جيو نو ور كونفورت يبرتمها الصومالية لما تجين كرا عاصمة الصومالية حتى لو جوف فكر كرا وأنا وتاسع مسح أما وإلا الجاي هلكن أمك عرقاوي اللي جيوي وعرقاوي اللي جيوي وعرقاوي اللي جيوي عاصمة هلكاس يكون هبونت هاي رنتي وحوي دتك ينو دياريه ولا ديار بيه بالله تلا ما تسمع أنت يدل عرقاوي عاصمة الصومالية هنقط قف الدير يا واي رمضان بنديري أنا الديري وحوي وحديري ما خير كان ديري وحوي حتى عبد الرحمن أبو راس هذا اللي تشوفه بنديري صارت ويكسر الوالد عبد الرحمن أبو راس بنديري حتى لا تجلس مركا رمضان أنا شكوره بدو بوته إن هذا الصومالي حمر معها حمر وهل مجاله وأنا هلك مجال أمك هاد رمضان إيه ساك مركا صوته وصي اللي هو هاد أرنت إلا هاد السبيس اللي قبتنا ما أعرف وها أركي شن عياله أو عيال سكولة أو تمن شرخة أو ما اللي يقول لي بعد ما له عياله إلا هاد حك رسمية كما هيو لكن تقف بروح السوق ري ولي بقى أنا وقاعد حوجها وقعته بروح السوق ري وحال إذا ماذا نسى بلاي واجل جديد وماشى الله ينيا وأنا كنت ليها نسى بجيت بلاي بلاي شن يعني شن عيال ما اللي بلاي وهالمر ماذا حلقة شرية هالمر وحوي والولاية إذا ما ذي حال لعيب نسى حمر بكي ما ما شاء مركا وحنديش شرية كونفورت يا برتمها الصومالية قفكي له الحمر حلقها روح هلقيه براوي أم هلقيه مركو أم هلقيه شوهر هلقيه فنتي وقف وحوي وحاي من لي ما أدى وحلا أقبل كرمه أنا جم حيوك الدويهم مركا إيوه حمر حيوك الدوي يعني حيوك مكان الدوي مركا أنت صار سوق قفص شكوره أنا ودي هذا المرك ويفرن هم سوق قفص عليه تنيه حاله رنتي قبيا هانك كسر شيء تك قبي شيء تك مرة وما يكسر عرقني ومي gabay gunaan ku marku gabyaay yahay oo dal gabay u yahay gabay waa la sugaa waa la dhuuxa markaas aniga hadii banaay iga banaay hadii banaay yahay iga banaay marka waa maasati muxtar raska gabiya wali ma arag laakiin inaad xoogay xarka ku yar xirnaa laga yaabadayashii gabi jiray taas way ga kaftan in arinta maragtay in metalo kale in gobolka banaadir oo kale gobol laga dhigo sidiisa in caasimada la bedelo intaba wadankan aan joogo waad ka arkaysaa berigii hore caasimadu waxay ahayd markii ay jamar kala qaybsamaan waxay ahayd bombay markaa la dhisay dhaqaalihii adduunweynaha oo reer galbeedkoodna waxay geliyeen bombay geliyeen iminka dad aragta bono magaalo iska yaraa laakiin waad ka dareemaysay inay meeshan caasimad soo martay oo magaalo istraatiijiya laakiin maxaa lagu heshiiyey waxaa lagu heshiiyey in Berlin laga sameeyo magaalada madaxda loo bedelo inta Berlin ay ku fadhido oo ah 300 kilometer square iyo dadka ku noolna ay gobol gaar ah noqdaan hada Berlin waa caasimadii laakiin hadana waa gobol gaar ah sideeda u gaara waa inta Berlin ay maamushay area 300 kilometer square Muqdisho imsa waa 200 Muqdisho waxa ku fadhida beedka 200 iyo meelahaas 200 iyo 500 200 iyo afar man malaynaya inay kilometer square ahayd wabad sidoo kale waxaa soo raacsan Bremen magaalada leedahay oo iyaduna magaalo ah sideeda magaalo ah waxa ku dhaqan in dad gaaraya 500,000 laakiin waa gobol sidiisa u istaaga oo baarlamaankii iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen iyo wasiir arrimaha gudaha iyo ummadu haday doonayso inay noolaato si kasta oo ay jeceshay u noolaan karta si kasto jacashay umadu way u noolaan kartaa marka wadanka Jarmalka oo kan waxyaabo badan oo laga darsi kara jira oo laga baran karo habka dimuqraadiyadiisa oo shaqsi nin bay idhay imika inay joogay Cabdiraxmaan Buhaaboon maleenaya inagu ma kala luqad duwani war kuwani iska daa inay kala luqad duwanaadaan in daha blue gaani xitaa ku kala duwaneen timaha brown kaani ku kala duwaneen haddana wallahi
الله لا يوح أيكو إسكو خلافسين بيشرتو لكن وحي كو هيشي سيستم كان نوعنا أو ما أنت إنك كتشر مالك تشوغ بري شقدو الشقيو مشاهر كيز أحبال لغا تشرا ديرسين تيج بلغا تشرا آه سوليداريتي سند كدي بيم كلا تشرا ومرك روح وحي لغو هيشي سند كان لتشرا وحلا بلعبه دقال كلا بادا دونك مرك لغا بحي العكس سوليداريتي اللي راوتتك شقالها بري لغا تشرا يويا مرك إمكا إن waxaan jeedaa galbeedka laga jiray barigiiba markaan ka soo yara ka dhaqaalihii soo kaco ee dhaqaalihii ba gaaray oo dhulka xitaa markaad eegto xagga dhismaha bariga ka qurux badan laakiin dhaqaalihiisa ba hoosta ah dhaqaalihiisa ba hoosta marka ummadu waxaad arkaysaa inay siyaasiyiintoodu isku xireen oo bariga waxa ka dhaca ninka galbeedka u damqada ka galbeedka marka wax ka dhacana ka bariga u damqada waa la isku xirey ninka dagaalkii ukraine maalintii dhowtu dhacay ruushka cuna qabateen la saaray leeyahay dad ruush oo degan berlin oo dagaalkii labaad ee adduunka markii laga tagay ayaa la soo baxay calankii jarmalka iyo kii ruushka balaag dimuqraadiyadda halka gaadhay way la soo baxeen waxay leeyihiin maadaama dadkeeda halkaa joogaan yaan la cunaqabateyn lagu sameyn wax kalama samayn karaan laakiin waxay la soo baxeen calankii ruushka ee la soo baxeen oo halka may marayaan waa dad raashiyaan oo la garanay marka adduunka si kastaba inagu dee ma odhan karo dimuqraadiyadda heerkaasna soo gaadhno iska qabaal bayn weli nahay iska reer miyee laakiin haddana waa la samayn karaa waa la gaari karaa laakiin waynu xelaa dadkii dadkan gaadhsiinaya ummaddu iskama gaadha meel ninba hogaamiya gaadhsiiya wadankayar swisher lanaga la jaarka jarmale federalismka runtii aadka ugu aflaxan laftarkiisu gimishu waa 43 kilometer weeyaan saddex luqoodba laga hadlaa haddana waa federalism aadna wadanada ugu najaxay bu ka mid yihin inaad ka warhayso mooyaane ama iyo si fiican waa talyaani iyo faransiis iyo jarmal baa lagaga hadla mafad dagaalkii labaad adduunkana kamu qeyb gelin bangiyada adduunkana uu maamulaa halkaas central tala nin walbo iska taajir oo millionaer weeyaan uma baxna buurta yarbu iska koraya hilib yarbu iska shiilana uma baxna walaa federaal walaa wax kale walaa wax kale uma baxna dadku wada qani laakiin ninka siyaasiga ee hoggaanka gaadhsiiya halkan dadkan iskama gaadhin marka waxaa loo baahan yahay hogaamiye fikiraya caasimaddana way guuri kartaa waxaan caasimada lagu dhagan yahay inuu guuri kartaa waqooyina way iman kartaa koonfurna way joogi kartaa gobollada bariga way iman kartaa waa la rari karaa waxdii lagu heshiiyo waxaa problem ku jira calanka maya calanka lagu heshiiyo calanka buluuga qayb baa laga soo qaatay laakiin kan lagu wada heshiiyo maayo qudhiis maya markii horeba jarmalka xitaa laftiisu calankan iminka u haysta muu lahayn calan kale ahaa calan kale lahaa waa la bedelay raykii hore boqortooyadii hore calan kale lahay dadba haddana sita calankaas odarkasa guryahoogu ka taagay laakiin lama ogola xafiisa dowladda laga taago gurigaaga waad ka taagan kartaa laakiin lama ogola in xafiisa dowladda laga taago marka ummaddu macnaha marka sidan u eegto waxyaabo badan oo ay hore uga mari karto ayaa jira marka anugu intaasaan odhan lahaa doctor maxamed malmalane salaad inankaas inoo soo galaada wadan salaamayaa dhammaantiin dabcan si fiican aa falanqaynaysiin ana waxaan qabaa lixdankii ilaa hadda soomaalida markay ka timaada reer guuraaga oo xornimadii la qaatay lixdankii ilaa hadda dhowr afkaarood baa siyaasiyiinta soomaalida ay isku haystaan dee lixdankii wixii markii la ahaa oo dowladdii la qaatay inkastoo dowlad iskama suuq u badnayd markii dambena militariga u wareegay central baa lahaa markaa 91-kii ilaa iyo haddana saddex afkaarood oo mid afraad ay afraysaa jirto waa dee mid afkaartan ka timaada somaliland ama hargeysa taalla oo dee goosadka ah midna waa central oo dee centralism oo xamar bay taallaa oo madaxweyne walbo xamar yimaada wuxuu rabaa inuu dadka cunaqabateeyo dhuunta qabto dalkii awooddiisii xamar ku koobo caasimadii wax walba dhigo midna waa federalismka midda afareysa waa ta wadaadada oo dee wadaadada kuu qoryaha wad keli ma ahe wadaado waxaa jira siyaasada ku laban waaga mis oran kartiin waxaa loo baahan yahay afkaar aanan ahayn waa su-aal afkaaranan ahayn federalismkan iyo centralismkan oo loo guuro oo ummaddana ku kala nabad gasho tusaale sida hadda kenya ay isticmaasho countiska
ama in la dhaho 18 gobol gobol walbaba goonigiis ha u tashto ha isku xukumo ka warama ma afkaarka afraad oo loo guuro ma no banaan tahay ama santiin كلها ومضح دي لكن أي ربطه يبحي كجو عن تاي واحد كستوي كوشين كرتا لكن ويش كرتا إن السوق عادن كرا فدراليزم عالم كمال بضم بو نوعية كذا دول إما ك سويسرا لاني كتر مركز كوميد معها كبلجيم كوميد معها فدرالو مربا مرنا ما قعبوي هاي أو فدرال كي سدي إن جو كلو ولا شيء جاية مرة لا مش شيء كرا لكن هذانا إن دكان كي ينبسطي سيس كمان ملاي عند شكورة هذا مدير كوطري كارو نظام كان فدراليزم كلاي رهضو دولة دحاء أي ولي أود بيلاد هاي أود وحيلاد هاي ماركتا عيدا هان ما كان قطع عيدا ك وحيلاد هاي أود حدودها أي لاد هاي أود عرك لاد هاي أود فربضن بيلاد هاي لكن فدراليزم ك وك كندا وكلا مامرك وحلو قولي هاي بلوكا انتي سا وهايستو انو رمضان مو كبحي هودو كبحي رمضان رمضان اكو ما قال جباري ما مغشا اوكم الله اوكم الله اوكي انا لفت دوار ويرا مشغولي وحيا كدي بطن الحضو يعني